la dagaalanka arshaabka laftooda iyo khawaarijta iyo argagixisada ayaa laga gaabin jiray waa la socota dowladda hordi koraysay shan sano arshaab laba dagaalameen ogtiin iyo khawaarij dalka dagaal uu ku jiraa la dagaalanka argagixisada sharciyan sharci muhiim waa dalka sharciyan in loo ansixiyo dowladda ku waafaqsana oo baarlamaanka uu horey ansixiyay laakiin wax allaale wixii muwaadinkii xuquuqsa taabanayana waan ka saarnay waan caddaynay argagixiso waxay tahay argagixiso waa ISIS iyo alqaacida iyo khawaarijta alshabaab wixii ku fikir ah waxaan kaloo caddaynay inaan la siyaasadeyn karin siyaasad loo isticmaali karin kala arti duwanaansho siyaasadeyna loo isticmaali karin iyadana waan caddaynay qofka la asteynayo ama dadka la asteynayana kala hadda wax cusub imaadaanna procedure baan loo sameeyey oo ah in golaha wasiirada la keeno kadibna baarlamaanka labadiisa aqal ee ansixiyaan marka shuruucda waa la xadiday waa la xiray wuu xiran yahay maanta waa la yaqaanaa argagixisayaa ah iyo waxa ka dhalanaya argagixiso ciqaabta ay yeelanayaan labada waa la caddeeyey marka sharci muhiim waa dalka weeyaan maadaama dalka fikriyanna al-shabaab lala dagaalamayo iyo alqaacida iyo ISIS iyo khawaarij waxa la fikirka ah dalkana uu ka socdaa halgan shuruucda waxaa kameyn lahaana in la sameeyo waa muhiim horey waxaa loo sameeyey sharciga financial targetka sharciga cunaqabateynta yaman ee argagixisada kana waa sharciga la dagaalanka argagixisada marka waddanka wuxuu u socdaa horay waxayna caddaynaysaa in dowladdii hore iyaga ka cabsan jirayba baarlamaankan ku qaybsami jireen laakiin dowladdan iyo baarlamaankooda inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo ciribtikooda siyaasad ahaan aan fikir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba in imankaas la ciribtiro in la go'aansaday ayaa muuqata golaha shacabku markaa hortaagneed waxaad ku doodaysay in sharciga aada la iskaga fiiriyo haddana waxaad moodaa in horay sharciga laga ansixiyey iyadoo xildhibaano badan ay ka maqayeen inkastoo 43 ay ansixiyeen bal maxaa ka leedahay 43 ansixisada doodii hore aan dhibanay ayaa hal qoaan qodobo siiqa in la saxa u baahan ayaa jirtay iyadoo waa lagu soo daray guddoomiyahan ugu sheegay in soo jeedintaana lagu daro lagu ansixiyo soo jeedintaana waa lagu ansixiyey marka aqasar u gudbayna way maraysaa marka labo qodob oo ahaa in lagu daray si caddaan ah loo sii caddeeyey aan rabay ayay ahaayeen waa lagu soo daray labadii qodob baarlamaanadii hore sharci ay ansixin waayeen oo muddo hor yaalay inaad baarlamaanka 11aad ansixisaan sidee waragtaa dowladihii hore la dagaalanka al-shabaabka laftooda iyo khawaarijta iyo argagixisada ayaa laga gaabin jiray waa la socota dowladdii koraysay shan sano al-shabaab laba dagaalameen ogtiin iyo khawaarij laakiinse dowladdan hadda imaatay waxay go'aansatay in waddankan laga ciribtiro lagana saaro argagixisada maadaama in laga saaro u baahan tahay argagixisada waxay u baahan tahay marka dhaqaale in lagala dagaalamo culimmadii waa la shiriyey fikirkii in lagala dagaalamo dhaqaale in lagala dagaalamo dadka baadiga qaada in lagala dagaalamo falalka ee gersana cawaaqibta ka dhalanaysa iyo ciqaabta ka dhalanaysa in shuruuc ahaan loo marsiiyo marka waa go'aan xagga sharciyadan waa lagala dagaalamayaa xagga fikirkan waa laga dagaalamayaa xagga dhaqaalahana waa laga dagaalamayaa go'aanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday ku hogaaminayaan dalka oo ah in shabaab waddankan laga ciribtiro ayaa dhiirigelisay in guud ahaan wadar guud culimmo iyo baarlamaan iyo bulsho iyo dowladba in la wada qaato in arrintan markaa si wada jir loola dagaalamo sharcigan haddii la dhaqangeliyo sida loo ansixiyona loo qaato maxaad isleedaa wuu ka bedeli karaa awooddii argagixisada iyo al-shabaab intaba wuxuu ka bedeli karaa dee horta sharcida qabanaya imaaday wuxuu ka bedeli karaa qofka argagixisada ah ee qarax geysta ama dadka dila ama baada ama baabiiyo ummadda waxa lagu tallaabada laga qaadi lahaa way caddahay qofka dhaqaalo ku bixiya ama fangareeya ama dhaqaalo u abuurana manaha dhaqaalo anaga aan bixina dadkana lagu gubaa lagu baabiiyaa dadka bixiyaan cawaaqibta iyadan ay yeelanayaan iyo cuquwaadka dhalanayaan iyadana way caddahay marka in rule of law sharci inuu shaqeeya imaanaysa marka meel walba oo soomaaliya ka mid ah sharci uu ka dhaqangelayaa waxayna baabi'inaysaa sharciyadda iyo argagixisada awooddooday baabi'inaysaa xag diiniina way baabi'inaysaa xag milatariya dagaalka waa ku socda xag sharciyadda shuruucda lagula dagaalami lahaa iyo hay-adaha markii la geeyana way ku shuqulaa garsoorkana way awoodeynaysaa marka waa talaabo hore loo qaaday waddanka inay ka go'antahay la qaaciday in laga soo afjaray iyo ISIS iyo khawaarij ayaan caddaynaysaa sharcigan dad badanaa walaac ka muujinayo haddii lagu dhibaateeyo dadkii aada mataleyseen oo idinka baarlamaankiina aada ansixiseen mas-uuliyadda yaa qaaday wax lagu dhibaateyn karo mala waaba xadidnayba yaa alqaacida iyo al-shabaab mise argagixisa yaa argagixisa waxaa al-shabaab iyo alqaacida iyo ISIS waa ku socda dad aan looma adeegsan karo way ku qoran tahayba qodob dhan baa ku qoran oo ah looma isticmaali karo siyaasad looma isticmaali karo isku dhacyada beelaha iyo maamulada looma isticmaali karo qof shibil ah aragti kala duwanaasho looma isticmaali karo weriye aragtidiisa qaba looma isticmaali karo waxaas way ku qoran tahay waxaa loo isticmaali karaa keliya ururaas argagixisada ah oo cayaman wax kale hadday kusoo kordhaan
أما قف إلا على مدى يلربو قلوا وزيدوا إلا كان بارما كلوا يساقلوا إلا سيان إني كان مبارك.